Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashirkeena maanta waxaan ka bilaabaynaa insha Allah localized electronics and delocalized electronics. Maxay yihiin localized electronics? Delocalized electronicsna maxay yihiin? Labadaas mawduuc ayaan uga hadlaynaa kormadan yarta ah. Localized electronics are electronics waa electrono that are fixed in positions. Meel iska taagan waa electrono aan wax dhaqdhaqaaqa samaynaynin. Example, sigma bounds. Dabarada loo yaqaano sigma. Electronada sameeya waxaa loo yaqaanaa localized electronics. Delocalized electronics maxaa la dhahaa? Are electronics that are free to move. Waa electrono xor u ah inay dhaqdhaqaaqaan meeshay rabaanna ay aadaan. Example, by bounds. Electronada sameeya by boundiska ayaa iyagana tusaale u ah. Marka labadooda waxaa lagu kala gartaa kuwana ma dhaqdhaqaaqaan, booskooda ay taagan yihiin. Kuwana meeshay doonaan ayay aadaan oo xor waxay u yihiin in ay meeshay doonaan ku dhaqdhaqaaqaan. Meelaha ay ku dhaqdhaqaaqayaanna waa inta u dhexaysa laba nucleus, laba bu inta u dhexaysa waaye meesha ay ku dhaqdhaqaaqayaan. Forms of carbon, qaababka uu leeyahay ama uu sameeyo uriyaha kaarboonka. There are waxaa jira three forms, saddex qaab of carbon oo kaarboonka uu leeyahay ama kaarboonka uu sameeyo. These forms are known, qaababkaas waxaa loo yaqaanaa as allotropy, jinsi. Waa jinsi ama allotropies, jinsiyo. Markii bulural aan ka dhigno halkan wuxuu noqonayaa jinsiyo.